أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، إن شاء الله تعالى دو إلهي سبحانه وتعالى إدمه وعن روائنا عبره وعبره ضدك سوشال ميديا كجره أما دمان بلشوين تا الصوماليات ميلو الباقي جوكتو أريتا عصوب ولكن عبد الكريم شيخ موسى قلبي نجح مركا أن فيري بلشدة مركا أن إن بدن قرآن لبدن أخريي marka aan in badan oo social media ku jirtay taariikhdooda iyo waqtigooda fiiriyay qoraaladooda fiiriyay waxa ii soo baxaya dadku inay noqonayaan shan qolo midkood inay noqonayaan shan ta qaanadood bay kala gelayaan dadka oo marka aad u fiirsato ra'yiga marka aan cabiro aad dib ugu noqotid haday adiga noqon lahayd iyo hadday cid kale aad u fiirsato ay noqon lahayd shanta qaanadood mid buu qofku gelayaa wa awwalan waxaynu ognahay oo aynu ku wada kulansannahay dhammaanteen diin ahaanna aynu ugu wada kulansannahay dhaqan ahaanna aynu ugu kulansannahay oo aynu ka dheregsannahay inaysan bannaanayn qof muslim ah oo islaamnimo iyo iimaan sheeganaya in cadow loo dhiibo oo waxaynu ku wada kulansannahay oo ummaddoo dhan iyo qof kasta oo muslim ah xaqa qofka kale ee muslimka uu ku leeyahay oo nebigu noo tilmaamay sallallahu calayhi wasallam waa qaacido guud oo qof ka hoos baxaya uusan jirin laakiin markaynu qaacidadaasi dareenno oynu ogaano oo xaqa qofka walaalka qofka kale walaalka uu nagu leeyahay aynu ogaano waxaynu ogaanaynaa marka tacbiirka iyo cabirka aynu ka bixinayno ayaa marka shantaas qolo mid aad noqonaysaa cidii isuma diidano caqlan wa sharcan cid diidi kartana ma jirto inay wax aad u fool xun ay tahay in qalad weyni ay tahay in xaqi qofka muslimka uu ku lahaa ay tahay inuusan dhiibin tasliimin wax nebigeenna noo sheegay sallallahu calayhi wasallam adoo qaacidada iyo fadhigaa ka duulaya marka qofka koowaadi waxa uu noqon karaa qof markii horeba nadaam iyo sharci iyo jiritaan iyo midnimo la dagaalamayay oo fursad u helay inuu jaaniskaani kaga faa'iidaysto waxa uu marka horeba qaribayay waxa uu marka horeba uu samaynayay waxa marka horeba uu qorayay isagoo aanan u aabayeelaynin in qofkaasi aakhira ay sugayso in qofkaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xisaabtamayo in qofkaasi mas-uuliyadda ka saaran wax qorista iyo hadalku inay ilaahay agtiisa wax aad iyo aad ugu weyn ay tahay nebigana uu leeyahay sallallahu calayhi wasallam isagoo nooga digaya khatiirada carabka uu leeyahay uu ku hadlayo qofkii ama uu qorayo nebiga waxa uu leeyahay sallallahu calayhi wasallam wa ina arrajula layatakallamu bilkalima ruuxii kelmad iyo ooraah iyo weedh buu ku hadlayaa oo min sakhati illaah ilaahay subxaanahu watacaala caragelinaysa ma kaana yadunnu an tabluga maa balagat isagoonan u haysanin markuu iska hadlayay meesha ay gaarayso inay gaarayso ilaahay agtiisana looga qoraya carabiisa ilaa maalinka qiyaamo oo hadalka qofka uu hadlayo waa wax qofka iimaankiisa uu xakamaynayo oo rasuulku waxa uu leeyahay sallallahu calayhi wasallam man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut qofka rumaysan allah subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo inuu imaanayo oo la xisaabinayo
خير هكو هلا ام ها اموسو وح خير او وناغا او مصلحات اي امضة اي دنتا اي اساقب او جرتو هكو هلا ام ها اموسو بل رسول كواسيات كي صلى الله عليه وسلم وحويره من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه اضمن له الجنة يا عرب كيسا اي بلنقاد ايو كاعد كانيه او ان جنة او بلنقاد ابو رسول صلى الله عليه وسلم عربكم مركو مسؤوليات آد يا آد يا آد يا آد أصارن أي قفك صارن أولي دونيا إنو إسكاقا إلاليو إنو آفات بدن يا لبات بدن كسور رغيو رسولك صلى الله عليه وسلم أي واحا لويدي أرنبا لويدي إسلام كي أواب ديسي يخي وحيا بدن بلغا ويدي مركو أشار رحي رسولك أشيغا وحير ألا أخبرك بملاك ذلك كله wax arrinkaasi oo dhan isku wada qaadanayo isku fuuqsanayo ma idin sheega markaasay saxa rasuulku wuxuu yiri markuu arrinka weydiiyay saxaabadi waxay yiraahdeen ha rasuulka allah uu nooshe markaas wuxuu yiri kufa alayka hada ka adkaw arabkaaga ma ka adkaan karta markaasay saxaabadi rasuulka su'aal ku celiyeen oo waxay yiraahdeen rasuulki allah miya allah isu qabanaya waxa aanu ku hadlayno miya allah isu qabanaya وموحا كا إمانا يسا لباتا إيا عقابا كا إمانا يا مركاس رسولك صلى الله عليه وسلم وحا ويري ثكيلت أمك ويدا هكا بلانته ضدك موحا نارتا مضح مضح وحلوغو سعودسيا إلا حسائد ألسنته وحا عرب كوضا وكسبا دي موي وحا ربا مركا مركا إنو أغانا مركا إن عربك آفاد يا لباتا آد أبضا مجتمعنا أو بربورين كرو ومدنا أو بربورين كرو محاكولا قدبون مركا وحا الله الليو شان تاسي ميد امباد سوو جليسا اي كيباد جليسا قفكو اغوه الرأي اي شان تاس قولي اي ان تلمام ايو قولاد اغوه الرأي سوا قولادا مروال بابا حمان تكشقين اي انا اينو اباهان نهي كالدنبين نظام جريتان دولد نمو قران نمو سنعد ان يمقع ان يدب او اصو نغضو قفو البقع عقل لو سمع له وقرنا يا إنا ينقبا هنا قفنا قانا داسو كجراي وحاوي هذا الكيسة إيا قراء الكيسة إيا دادا الكيسة إيا جهد كيسة وحاو كبر برين يا وحكستو نظام أو تاغن وحكستو أمد إسجعايل كيادا إيا من نمد إيا إسو كينا يا أيو أف كيسة إيا أدن كيسة كلا دقالما يا قانا داد باقيل إيا داد بدن وي كجران أما النظام كدولة ده هاد جرت على الله دجال الله مان أما النظام كدولة دي هي كورية على الله دجال الله مان أما رقم كودي عادة ذو بس إذا هكذا نقطه قانة داس الله دجال الله إنك جريتان كأمدة ضد بقانة دو جرتها لكن واحد نصيب ضراء ضد كنوع عاسة وهناك يا بشارة يا أمدة مني ماذا يا خير كذا الله دجال الله مايو فرصد والبا اعتمادة اما علاد والبا اعتمادة اني سوق الايان قانة دا قود ايدادكا قرنما دا اي امد اي مقع ايدا كو هدلية واحد ربا انان عقلية كشقي سيسو ادوغاتي كي شلي لدى قال لمي وحكستو او جريتان او النظام جرا ارنتا عصب ايمان تتميد ورالكا عبدكرين شيخ موسى قلبي نقح قانا ديبو او قليا مرك وحا او قليا قانا دو دقالكي مركي هرم او كجري او ندام او هليو او رها بو علي او مركي هرم كتو كبي اي وحكو سي بربورين ايا وحكستو او يمادو او نليل اهنا نليل بو كتن ايا ايا او ندام كيسي اي وحو وحكو بربورين ايو كسي جيتو قيبوا قيب تاوي oo qaanada burburinta iyo wax kasta oo nidaam iyo khayr oo dhan la dagaalamaya qaanada labaad waxa galaya ruux aan isagu afkiisana social media ha ku soo fariisanay ra'yigiisana aanan dhiibanayn laakiin dadka xumaanta ka shaqeynaya xumaantooda si faafiya si share gareeya umad aysan gaari lahayn si gaarsiya
آفات مشرق يا مغرب حمانتي كي هل يميلو سن جارسين سي جارسين يا وقيب طلبات يدون ضدكو أي أبدين يهين وعاد أركيزا وحلا وضع جرانا يه أو فابريكيشن لغو سمي أو لحمي أو بينو اللي سوق يه كي وح بربورين يه كوسي بربورين يه إن أوصي قاد قاد أوصي بومبوني صه وقيب طلبات ويه قيب تسدحات وحاجلية روح أي كب وحدة قلبي جيسة مواطن نمو وناك جعيل من نمو جعيل قعن إسقبسي ومد إيا مقعي جريتانك ومد الصومالية إن أي صون نقدان أو إنتا صورنا كشقين يا وناك جيسة وح الله وحي وناك أو خير ورنا أصعين يا وقو أديق يا عرب كيسة يا أدن كيسة سيس أغبح لها أمضى لبات هذا يا عليس كي يقبك أي صومرتي حصوصنا يا مرو والبابا رور يا الله تنكا صدم كاسانا إيه وحو يا الله صومر يدقال كاسوكي مقعي أمضنا أوكوبا باي ماشا أي أمضي قارتي ومشرق يا مغرب تلك لا آذي كوي دبداها كن نولا يا قربانا كن نولانا أي نرشو ذي كوبا با سنتهاي كوي قداها كجرينا أي نرشو ذي كوبا با سنتهاي عرورتنا المستقبل يو اي واين وح الله وحي ومط اي كهر مريسي هديتا هاي تعليم هديتا هاي وحوية عافمات هديتا هاي اصابول نما اي قاجو انتا صورنا اي امو قانيسو دادال كيسو اقلي مركة ان وحوية برسنتج كا من نماذا اي امد جريتان كيدو ميال سراء اي اصارن تاي وح مقدسنا اي تاي ان لا الاليو جريتانك محايا النبي صلى الله عليه وسلم وحير المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا روح مؤمنك روح مؤمنك أيو حوية هاي سيدة نجح حجاجورك أما إستا مريدة أو إسحيسته أو إس قربيان أو إس حوجيان وروحي مركو حكود دالي يا ميشا كغسو آذيسا قرن نمضى الصوماليات من نمضى الصوماليات ومضى الصوماليات شرفت هذا يا مقعي هذا سوعلين تيدو ميشا كبنام بوبوحين يا وشطين يا وحا إيمانية إن الدليل يرنكر تمرك الشق الله قبنا يو عمل الله قبنا يو حيس كده يا عمل كشق الله قبنا يا دليشة أيالنا يسنا إن وحوي عقل يا مسكح كهجو أو أيسن عديفة أيسن قادم روحنا وروح كاس قرني ماذا يا من ماذا يا أمد الصومالية جريتان كذا كشقين يا كل رأي لو لكن رأي جيسو كشير قرينا يا وحكبو حقبليو روح جعليسي شخصي جعليسي اي كبو حدو روحا وناقا كشقينا يا ومدى يا من نماذا يدي جريتان كيدي قرن نماذا يدي كشقينا يا وقاديق يو وحا او كوهالو وحا او شيغو سي شير قرينا يا الصغو لقيابو إلهي سبحانه وتعالى بقلوب تدالا عنيا إن اي كتهي إنه مركا وحق أشير قرينا يا شخص جالس هذا الكيسية رأيي جيس أيضا هاي وقبيل كود دفاعي أما نن مجيء سوء كود دفاعي لقي يا أبو شلي إنه وحويد نظام إمام الكور يجري إنه صباح بدن شير قرين جرين ما أنت لكن لقي يا أبو إنه وحوي وح الله وحي نظام دولة ذي اللي هو إلى لنا يوم ما أنت وحوي سوء وحوي هلا إنك سارية وكلية أي تاي عطيفة دا قبيلك إيا مقعي الشخص إي كلوين تاي وحوالبا وأفر قولاين مرينة أفر تا قولا أو قف حمان كشقين يا مروالبا يا قفك حمان تكشقين يا مدو أديق يا وركي سيسي قد بنا يا أميل والبكو باهين يا مدو أنا كشقين يا إيا خير إيا ضدنما إيا أمدنما إيا قرنما إيا سمقعي صومالي أصول نقن لها لذال كيسي جهد كيسي أقون تيسا سوى كاشان يا iya mid u adeegayay oo arrinka ugu adeegayay inuu qofkaasi ay ka tahay cadiifad qabiil ay ka tahay alla ilaah shakhsiga taageersaneed ba wax laga sheegay inta amaanay soo dhan soo saar headline-ka oo soo saaro soo bixi kaliya ay ka tahay laakiin wax kasti dambeeyo ka weyn inuu san jirin iyo qof iyo dhibaatadu ay taabatay ama dibadaha ay ku taabatay ama gudihii wadanka ay ku taabatay وقحوتينما كنول أبار كنول إباتة كنول أنا قادن كرين
oo aanan marna waxa weeye mustaqbalkiisa iyo magaciisa iyo jiritaankiisa ruux inta cayl qaadanaya qurbo ku noola social media iska fadhiya oo waxa weeye ama caytamaya ama hadlaya qof mustaqbalkiisa ku burburinaya kaa ka dagaalamaya oo aan yeelaynin oo waxa weeye wax walba garab u noqonayo u adeegaya sida ummadda soomaaliya danteeda iyo maslaxadeeda meel wanaagsan ay u gaari lahayd qofka shanaad afar haddaanu tilmaanay qofka shanaadi oo kan ugu wanaagsan uu yahay arrintan markaynu ka hadlaynaa cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax qofkaa shanaad waa qofka ugu wanaagsan ee gaari kara natiijadii la rabay wixii la rabay maxsuulkii wixii la doonayay ay u soo bixi karaan taa maxaana tusaya waxaana tusaya ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta kula hadlaya iimaankooda iyo rumayntooda alla subxaana wa tacaala ay rumeeyeen og adduunyada inay ka tegayaan inay aakhiro imaanayaanoo la xisaabinayo qofka camalkiisii iyo dhaqankiisii iyo qoolkiisii ficilkiisiiba lagu abaalmarinayo hadday wanaag tahayna wanaag lagu siinayo hadday xumaan tahayna xumaan lagu abaalmarinayo ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab uu u diyaarsaday inuu ku abaalmariyo qofka xumaan la yimidna cadaab uu ku mutaysto qofka wanaag la yimidna naar uu ku mutaysto iimaankaasaa xakamaynayo hadday qadiyadii ay timaado hadduu dhib uu yimaado hadday wax ay yimaadaan miisaan uu kaga faa'iidaysanaya caqligii iyo samic iyo basarkii la siiyo ku cabiraya dadkaasuu ilaahay subxaana wa tacaala la hadlayay isagoo la hadlaya wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii alla rumeeyow in jaa'akum faasiqun binaba'in hadduu qof faasiq ah oo war xumatashiil ah hadal xun idinla yimaado khabar idinla yimaado war idinla yimaado hubsada fatabayanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatathabbatuu riwaayad kaloo qiraa'aadka ka mid ahayd hubsada warkaasoo meesha biyo ka dhimcaankiisa uu ku dhacayo warkaasi waxa uu yahay markaad hubsato marka ra'yigaagii iyo waxa kula qumanaa adoo masaalixdii iyo dantii fiirinaya markaa ku cabir intaa ka horreysa qofka hor dhacaya qadiyad kasta oo timaado wax walba oo la sheego wax walba oo la yimaado qofka la raba la aadaya meeshii markaa isaga uu ka danqanayay ama ay u muuqatay wuxuu ku dhacayaa dhibaatooyin aada u tiro badan waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco arrinka uu difaacayo arrimo ka waaweyn oo akhdaa diini ah inuu ku dhaco waxaa dhici karta inuu ku dhaco qof buu difaacayay dhiiggiisa laakiin ummad badan dhiiggoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii nidaamkoodii markuu burburo inay intii mafsadadii intuu joogtay in ka badan inay dhacdo sabab inuu ugu noqdo carabkiisa iyo adinkiisa marka waxaan idin oran lahaa walaalayaal qofka marka raba ra'yigiisa inuu cabiro oo ku cabiraya arrinka qadiyadda walaalkan ee timid waa awalani waxa weeye ra'yigaaga aad cabiraysid oo fikirkaaga aad cabiraysid waxaad ogaataa horta ilaahay subxaanah wa tacaala inuu kaala xisaabtamayo inay malaa'igi garbaha kaa saaran tahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid garbaha malaa'ig ba addoonka ka saarano wax alla wuxuu ku hadlo khayrna qoraya wax alla wuxuu shar ku hadlayna qoraya malaa'ig baa laguu soo dirsaday kaa qoraysa wax walbo aad samaynayso inaad ku xisaabtamaysid sidaad adigu dad ula xisaabtamaysid ra'yigaaga u dhiibanaysid inuu allah subxaanahu wa tacaala khaaliqana malaa'ig kuu soo diray adigoo lagula xisaabtamayo lagaala xisaabtamayo ficilkaaga lagaala xisaabtamayo qoolkaaga lagaala xisaabtamayo camalka aad qabanaysid miyaadan ku baraarugsanayn marka adigu marka aad dagaalamaysid oo aad waxa weeye inta social mediaha soo gasho ummad aad doonaysa inaad difaacdo waa inaad marka ra'yigaagu awalan waxa weeye inaad ku difaacda ra'yigaagu dhanka wanaagsan ee khayrka uu ku jiro dembi kaaga imaanay inaad caytanto waa dembi inaad waxa weeye been abuurasho aad samayso waa dembi inaad waxamato waa dembi kabaa'ira intaasoo dunuub adoo iska ilaalinaya adoo wax aan dacnin oo waxna aan durin qabiilna aan durin shaqsina aan durin ra'yigaagu ma dhiiban karta adoon dembi kaaga imaan si wanaagsan oo aan ceyb lahayn oo wanaag ku jira ma u dhiiban kartaa
adoo iska ilaalinaya waxaan sheegay oo ah inaad caytanto, inaad dad buhtaan iyo been abuur war aad isugu geysay aad ku abuurto, oo dembiyada ugu waaweyna nebiga sallallahu calayhi wasallam ee kabaa'irta uu ku tilmaamay, inaad isku dir aad samayso oo ciqaabkiisaba qabriga ay ka bilaabanayso. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu soo maray laba qabri oo la cadaabayo, markaasuu yidhi labadan qabri waa la cadaabayaa, waxa loo cadaabayana wax weyn maaha oo iska ilaalin karin, wax iska ilaalin karin weeye, bal wax weyn bay ahayd. Markaasaa amaa midkood wuxuu ahaa mid namiimo oo dadka warka u kala qaada oo warka u kala geeyo xumaanta baahiya, mashriq iyo maqrib kala geeyo namiimada, calaa wajhi lfasaad uga shaqeeya. ciqaabkiisu ugu horreysaba markuu barsaqi la kulmay ayuu waxa weeye la kulmay ciqaabkii ku dhacay, isagoona cadaabkii dambe iyo qiyaamihii aan gaarin. adduunyadana sidoo kale ilaahay subxaanahu watacaala uu nebigu noogu tilmaamay sallallahu calayhi wasallam, qofka dadka muslimiinta ceebahooda iyo xumaantooda raaraaca oo raarraadiya oo baarbaara, kuwiisaa la dabagelaya ilaa lagu fadeexayo gurigiisa dhexdiisa isagoo ku jira. intaasoo ciqaab adoo iska ilaalinaya, seebaad marka ula tacaamuli kartaa wax adoo muwaadina, adoo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed dhankaagu ay kaa saaran tahay, adoo eegaya ka qurbaha ku noolow iska nool guryaha mukayfka iyo qaboobyada iyo raaxada ku noolow, adoy kuu muuqanayso hooyada baca hoosteeda ku jira, caruurta agoonta haysata, caafimaad la'aanta ku nool, biyo la'aanta ku nool, abaarta iyo dhibaatadu ay haysato, adoonan waxba u geysanaynin, adoonan waxba dhib aanad u geysanayn, seebaad uga xorayn lahayd oo dhibkaa iyo waxa weeye culayska haysta aad u geysan lahayd. waxaynu isla soo fahannay oynu soo ogaanay adoo qaacido ahaan u dareensan in xaqa qofka muslimka qofka kale uu ku leeyahay inay tahay inuusan dhiibin, waa xuquuq ilaahay subxaanahu watacaala bixiyey, waa xuquuq mustafa nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu noo tilmaamay xaqa qofka muslimka qofka kale muslimka ku leeyahay waxa weeye inuusan dhiibin. adoo qaacidadaa fiirinaya ayaa lagaa doonayaa marka ugu horeysa, marka qaacidadaasi in qof muslimna la dhiibo waa xaaraan, iyadoo xaaraan ay tahay haddana hadalka dhiibisteeda ah inaad ra'yigaaga aad ku cabirto, waa in aadan dadka faasiqiinta, dadka xumaanta faafinaya, dadka wax sheegaya ra'yigooda aadan waxba ku cabirine, waa inaad wax aad hubto oo aad ogtahay meesha ay dhacayaano warkama biyo dhibcaan ah ugu dambeeyo, waa inaad ra'yigaaga ku cabiran karta. markaa inaynu iska ilaalino, inaynu ogaano in waxa weeye ummaddan jiritaankeeda iyo midnimadeeda iyo nolosheeda oo dhan cadow badan bay leedahay, inaadan cadaawaddaa qololkoodii qaanadahoodii aadan gelin. haddii aad marka muwaadin dhaba aad tahay, haddaad iimaankaagu yahay iimaanka ku tusinaya ku xoojinaya, waxa aad samaynaysay ficil iyo qowlba in lagaala xisaabtamayo, waxaa imaanaya marka wax badan inaad hubsatid, wax badan inaad ogaatid, inaad catiifadda iyo laablakaca iyo waxa weeye maalinba meel aad ku biirto. haddii wanaag la qabto oo aad maanta mashxarado, waxaa iiga muuqday social mediaan arkayay dad marka wanaag iyo wax yar la qabtana waxa weeye ugu horreeya iyagu dadkii taageeray inay yihiin, hadduu khata dhaca iyo waxun ay dhacaana dadka kan ugu fog uu noqonaya. rasuulka sallallahu calayhi wasallam isagoo qofkaasi maskaxdiisa dhisaya oo ra'yigiisa dhisaya waxuu yidhi, jeclow qofka aad jeclayna sid aayar jeclow, ha isbixin jacaylkaagii oo dhan intaad bixiso ha u indhabeelin, xaqdarre iyo baatil ha ku difaacin. waxaa laga yaabaa berri inuu cadowgaaga noqdo. wuxuu leeyahay axbib xabiibaka hawnamaa, qofka aad jeclaanaysad aayar jeclow, berri waxaa laga yaabaa baqiidaka inuu noqdo oo kaad u caroonaysa inuu noqdo. qofka aad nacaysidna aayar nac, waxaa laga yaabaa berri xabiibkaaga inuu noqdo. waa inaad marka miisaaman tahay, cadli aad ku miisaaman tahay, qof waxa weeye mutawasid aad tahay, aad ogtahay umuuraha ma'aalkooda iyo dhibaatadooda, haddaad hor boodana dhibaatada adduunna kaaga imaanaysa, aakhirana kaaga imaanayso. adduunye way kaaga imaanaysaayo haddii ay nadaam iyo jiritaan iyo nadaam dowladeed oo dhan Soomaaliya u baaba'o, waxaa imaanaya diirato iyo jirri iyo mooryaan
intaan maanta dhacaysa ka badan samaynaysay oo habeennimadu dadka guranayso guryaha kala baxaysay oo shaqsi baynu hadda u doodaynaayo qalbigeenna ka wada buuxo waana waajib xaqi oo diini ah in aynu u garab istaagno laakiin inaad ogaatid haddaynu nidaam iyo jiritaan oo dhan ku baabi'inno in intaan iyo dhibaato iyo masaa'ib ka badan ay dhacayso cadowguna calooshaada uu ku jiro maxaa lagaa doonayaa marka inaad marka si waaqici ah oo caqli ku dhisan yahay oo aadan umuuraha horboodin inay marka taageeradaadu laba mid ku noqoto inaad arrintaani meesha ugu dambaysay dadka hawshan lagu tuhmayo in walaalkaas la dhiibay arrintoodu gacantooda ay ku jirto nidaam dowladeed ama mas-uuliyaddiina loo dhiibay inaynu jawaabtooda sugno meeshay arrimaha saarayaan inaynu sugno hadday qaldameen oy qaladkooda qirtaan oo ay yidhaahdaan soomaali weynay waanu qaldannay in markaa xisaabtan uu yimaado ra'yigaagu hadday tahay in marka mas-uuliyaddii aad codkaaga ku bixisay taageeradaada aad ku bixisay wanaaggaaga aad ku bixisay markaa dee haddii aad marka la noqon karto ama cid kale ama aad qaladkii sixi karto markaa inaad ra'yigaagu meesha ku habboon aad ka fiirsatay markaa aad ku bixiso haddii ay ayagii aysan ku midaysnayn waa sida aan filayo oo aan jeclahay ra'yigayge ay iyaga dhexdooda hadal weli u socdo oo waxa ay saari lahaayeen meesha ay saari lahaayeen iyo meesha ay ku xambaari lahaayeen akhdaa iyo qalad ay galeen ay tahayna waa inay isla xisaabtan ay timaadaayo qaladkaasi dadka galay nidaamka dowladeed ee shaqaynaya marka waa inay timaada hawshii qarankii iyo dadnimadii iyo ummaddii magacooda loogu dhiibtay waa inuu wax ganaaxa uu imaan karo waa inuu imaan karo wax lagala xisaabtami karo ummadda qanaacadooda keeni kara laakiin ma habboona inaynu horboodno saasaa waxay u aamusan yihiin in badan oo maanta ka mid ah dadka lagu tuhmayo oo aan ku tuhmayo weliba anugu dadka alxalli waalcaqd arrimuhu marka ay soo bislaadaan markaa kadib cabbiraya ra'yigoodii waxaa ku habboon ummadda soomaaliyeed iyo masiirkooda cabbiraya dadkaasi weli way aamusan yihiin waxaynu u aamusan yihiin arrinta biseelkeeday sugayaan inta maanta social media horboodaysa ama catiifadi ha ku hadasho ama qabiil ha ku hadlo ama waxa weeye magac waxa weeye meeshay doontaa ku hadle maanta dad baa iska horbooda arrimahoo iska hor orda wuxuuna yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam sayatii cala annaasi sanawaatun khadaacaatun dadka waxaa u imaan doona calaamaadka aakhira zamaanka ka mid ah sanado khayaano iyo makri iyo dhagar badan baa imaanaya dhagarta iyo khayaanada iyo markriga iyo shirqoolku aad u tiro badan yahaa imaanayo yuhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam sayaatii cala annaasi sanawaatun khadaacaatun yusadaqu fiiha alkaadib waxaa la rumaysanayaa kii beenaalaha ahaa oo intuu wax soo qoro been isku soo maloogaa waxa weeye run loo qaadanayaayo qof wanaaltinimo qarannimo iyo midnimo ummadda soomaaliya jacaylba hadalkii run u qaadanaya yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha asaadiq kii runlaha ahaana waa beenaalaa la odhanayaa wayu'tamanu alkhaa'in waxaa la aaminayaa mid khaa'ina wayukhawanu alamiin kii aaminka ahna waa khaa'in baa la odhanayaa maxuu rasuulku gadaal xadiiska ka daba dhigay wayantiqu fiiha ruwaybita waxaa hadli doona kuwa ruwaybita ah ereyga ruwaybitaday saxaabadu weydiiyeen rasuulka markaasay yidhaahdeen waa ma ruwaybita yaa rasuul allah waa maxay ruwaybitadu markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam alrajulu ataafih ruux liita caqliyan u liita caafimaad ahaan u liita maskaxaan u liita dadnimo ahaan u liita ayaa yatakallamu fii amri alcaama arrintii dadka ummadda oo dhan ka dhexaysay ruux noocaasoo kale u hadlaya markaasaa la dhegaysanaya markaasaa la horboodaya miyaysan maanta ahayn xaaladda iyo waqtiga uu rasuulku uu ka hadlayay ruux rajul taafi ah riwaayad kale waxa ay rajul faasiq ah oo aan cabsi ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kala jeclayn ummad burburkeeda iyo jiritaankeeda aan miisaanka ugu jirin keliya waxa weeye fisqiga iyo xumaantu intay ka badatay xumaanta ay tahay shaqadiisa iyo dhaqaaqeeda waxaa laga doonayaa marka akhwaani fillaah inay mar walbaba nala cabiran tahay laba qodob oo aasaasi ah inaysan qalbigaagu uusan ka bixin haddaan ku daraa hataa qodob saddexaad qofka idhegaysanaya hadda ku jira
iyo inta sii sheer garaynaysa ay gaaraysaba qodob waa aasaasi oo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad hadduu tafaraaruq iyo kala tag iyo jajab ay ku dhacdo ummaddaasi cadowgeeday baylah u noqotaa. Waxa ummad ay midnimo iyo wanaag iyo ismaqal iyo is-atiicinna waxa ay ku gaartaa horumar iyo waxa weeye magac iyo jiritaan bay ku soo gaartaa. In marka inaynu jiritaankeenna ilaalinno, midnimadeenna ilaalinno, isjacaylkeenna ilaalinno, in qof walbaba mas-uuliyadda magacaan soomaalinimada isagoo sheeganaya inuu ku ilaaliyo waajib saaran weeye qof walbaba. Mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, waa waajibaadna saaran oo qof walba inuu ilaaliyo ah. Waajibkaas marka waa xaq aasaasi ah ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mar walbaba nafarayo uu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Marka waxaa laga doonayaa qofku inuu markaa waxa weeye waxa aan ka hadlayo waa un saxid aan ku saxayo inaynaan social mediaha hor dhicine arrimahaasi qaladkooda ama saxooda aynu la sugno meesha biyo dhaca oo dadka mas-uuliyadda hayay meesha ay saaraan. Hadday yidhaahdaan ruuxaasi waa la dhiibay, xisaabtan baa imaanaya, hadal baa imaanaya, qofka uu kaga dhiibanaya sida saxa ee toosan. In aynu marka hor dhicin, waxa aynu ka dagaalamayno aynu ka hadlayno waxa weeye inaad ogaatid in adiga hadlayo oo xisaabtamayo in lagaala xisaabtamayo in ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu kuu soo diray, malaa'igu uu kuu soo diray, wax alla wixii aad samaynayso sax iyo qalabba lagaala xisaabtamayo. Ra'yigaygu wuxuu ku soo aruurayaa shantaa mid baad noqonaysaa ee kee noqonaysaa. In qofku xumaanta ka shaqaynayo wanaa burbur iyo dadka kala tagooda iyo khayrdarradooda iyo ummad inay kala tagta ka shaqaynaya. In jacayl iyo midnimo iyo ummadda jiritaankooda inuu xoogo qof ka shaqaynaya. In labadaas qaanadood qoladaasi aad kala gasho, mid xumaantaasi sii faafinaya, mid wanaagga dadka ka shaqaynaya iyo wanaaggii caqliga iyo dadkaas wanaagsan wanaaggoodii sii xoojinaya, iyo in aad tahay qof waxa weeye ra'yigiisa si saliima ah oo caay aan ku jirin oo ceebayn aan ku jirin oo dacnin aan ku jirin saad u jeceshahay inaad ra'yi aad dhiibato, ayuu qofkuna u jecel yahay ra'yigiisa inuu dhiibto. Marka waa inuu respect iyo qadarin inay jirto inaad ii ogoshahay inaan hadli karo. Waxa aan ku hadlayo inaad ku cabirtid hadday aflagaado iyo caay ay tahayna, de ilaahay malaa'ig buu garbaha ii saartay oo iga qoraya. Hadday dacnin iyo duris iyo qabiil ay tahayna, ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow intaanan bini'aadanku igala xisaabtamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xaaraam yeelay in dad la dacniyo, in dad la duro, buhtaan iyo been abuurasho in dad lagu sameeyana. De wax ugu horreeya lagala xisaabtamin waa inuu marka qofku u yahay inuu og yahay miisaanka u saaray. Waa inaad ogoshahay oo caqligaaga iyo xikmadaadu sida aad jeceshahay inaad anigu jeclahay maaha macnaheedu. Walaakiin waxa weeye waxa aan anigu ku hadlayo iyo waxa aad ku hadlaysidba waa inaan ku cabirnaa waxa weeye iftiin iyo daaqad wanaag uu ka buuxo oo aysa isjacaylkeenni annagoo waxa weeye kala ra'yi duwanaan karna, annagoo kala fikir duwanaan karna, annagoo isla og asal inuunu wadaagno. Asalka inuu wadaagno waa maxay? Asal islaannimaynu wadaagnaa, asal islaannimaynu wadaagnaa, asal soomaalinimaynu wadaagnaa, asal deegaan baynu wadaagnaa. Intaas annagoo wadaagno ayaa haddana araada iyo ra'yigu hadday qadiyad iyo dhibaato ay timaado inaynu sida ugu wanaagsan aynu ku cabirno. Inaad adiguna kula laabkaco, inaad aniga ila laabkacdid oo sida aan anigu doonayo aad ugu qaad, macnaheedu maaha. Macnaheedu waxa weeye sidee bay danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa. Mar walba waxaan aad u qadarinayaa dadka aadka wax u qoraya ee qurbaha ku nool, ee waxa weeye dibadaha raaxada ku jira. War waxaad ogaataan ummad inta aad adigu aad haysatid aanan haysan baa waddankii ku nool. Ummad biyo la'aan, gaajo, colaad, haddaad xoogaa xanuunsata ambalaastaad u yeeraysaa, kaar caafimaad baad haysataa isbitaalkaad aadaysaa, hooyo aan intaa haysan oo caruur agoona waxay siin lahayd aanan haysan baa waddankii joogta. Kuwa aan caruurtaadiibaa iskuulaad kuu dhiganaya, jaamacada kuu dhiganaya, subax walba waad qaadaysa oo waad soo celinaysaa. Hooyo aan intaa aan haysano waxay siin lahayd iyo waxay cuni lahaayeen ka fikiraysa, caafimaadkoodii la walbahaaraysa, yaa waddankii intiiba 900 degan adigaa marka bannaanka ka dagaalamaya
ee ku dagaalamaya tallaabadii la qaadaba inuu wax la burburiyo. Haddii caqli saxiixa ma aha ka, hadday wax dhacaan wayna dhici jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay ummad qalbigeeda uu ka bixi, ilaahay baaba taqyiirinaya. Imaankii la baxay warlooriska ahaa ee inta isu tashaday iyagoo halhal wax u dhiibaya oo nin walba meesha uu joogo amxaaro gacanta wax u gelinaya, ayaa intaas intay ku yaraatay, intay midoobeen yiraahdeen bal aan intaan ka badan sii gudbino. Ya ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo saaray waxaad ogay, oo meel walbaba waxa weeye farxadkoodii cararkoodii uu gaaray, iyagoo sidaas u sii baabi'inayay. Maanta waxa weeye aynu soo dooranay oo xubnana matalaya oo baarlamaankii ku jira oo ummadda magacoodii matalaya ayaa haddana qoys iyo qabiil aynu ku soo doorano aynu keennay, iyadoo inta badan laga fiirinayay in magaca iyo midnimada Soomaaliyeed la ilaaliyo, in burburka Soomaaliya say uga bixi lahayd baahi aynu u qabna ma ahayn warlorisku inay maanta noo soo galaan, intay baarlamaan noo soo galaan na matalaan oo codkeenni shacabka ay ku hadlaan baahi aan u qabna ma ahayn, annagoo ogeyn dhibaatada iyo burburka ummadda iyo waddanka ay gaarsiiyeen. Laakiin waxaa in badan caqliga lagu fiirinayay, si xigmadaysan loo fiirinayay, war ummaddaani say dhibaatada uga bixi lahayd, say dhibka haysta uga bixi lahayd. Intaa in la mid a maanta hadday qof ka mid ah ama shaqsi ha ahaado ama dowlad ha ahaatee hadday qalad ku dhacaana, ilaahay subxaanahu wa tacaala taqyiirkiisu iyo bedelistiisu waa inaynu dhanka wanaagsan mar walba wax u cabirnaay oonu u fiirinaa. Waxaan intaa u hadlayaa oo u fiirinayaa oo maanta dhan ugu celcelinayay aragtida social mediyuhu waxaa soo raacaya qof isagu aan intaa midna aanan ahayn oo seeb uusan u ahayn, wax alla wixii baatila iska dhex maquuranaya, wax alla wixii socda iska dhex gelaya, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo tilmaamay aafaadka carabka uu leeyahay waxaa ka mid a alkhawdu fi lbaatil, inaad wax baatila iska sii dhex maquurato, iska sii buunbuuniso, iska sii hadasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa macnaha khawdu fi lbaatil waxa weeye kalaam kastoo xaaraano wax faa'iida aan kaaga imaanayn inaad maanta dhan iska wadwado oo aad waxa weeye meelaha la marto. waxaa ka mid ah kiibadii iyo xantii ummaddii waxa weeye qalbigeeda la isu gelinayo, taasina waxa weeye masaa'ibtu. wallaahi intee baanu aragnay oo aanu u soo joognay in badan oo waxa weeye dadka xumaantooda iyo ceebahooda iyo raracooda say u wadeen ayagii meel cidla oo gebi cidla ahoo bannaanka ku soo dhacay oo ceebtoodii bannaanka loo soo saaray. war haddaad dad muslima ceebahooda dabagasho, kuwaa buu ilaahay subxaanahu wa tacaala dabageliya. waxaa naga dhexeeya oo islaamnimada ah oo magaca soomaalinimada ah oo midnimada ah, haddii shaqsi ka mid ah soomaalinimadaasi dhib uu ku soo dhaco, sida hadda walaalka dhibka soo gaaray ee hadda la tilmaamayo ee uu ka mid yahay qadiyadiisu, waxaynu isla wada waafaqsannahay inay xaaraan tahay oo aysan bannaanayn anigaas iyo adiga iyo kulli dadkoo dhan mujtamac kasta oo soomaali ah, waxaynu isla wada waafaqsannahay in qof muslimna la dhiibo inay meel weyn diintu ay khatar ku tahay oo waxa weeye xaaraan ay tahay san bannaane. nabiguna uu sallallahu calayhi wasalam noo tilmaamay xaqa muslimka ruuxa kale ee muslimka uu ku leeyahay inay tahay inuusan dhiibin. laakiin dhiibitaanka marka aynu ka hadlayn ikhwaani fillah, hadalkaygu waxa uu ku salaysnaa war shantaas qolo, qoladan u dambaysa ee culummadii ay ku jirto waxgaradkoodii, odayaashii waxgaradka ah ay ku jiraan, dadkii bulshada aqoonyahankeedii iyo waxgaradkeedii ku jiraan weli waa aamusan yihiin. maxay u aamusan yihiin? waxay u aamusan yihiin waxa ay sugayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, iyagoo ka cabir qaadanayo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, waxbay hubsanayaan. markay wax hubsadaan, markaa kadib baa waxaa uga soo baxaya meesha ay wax saari lahaayeen. hadday nin sheekha ay tahayna, markaasi in qof muslimna la dhiibo shareecada islaamku waxay ka qabtay bayaankeeda iyo caddaynteeda markay u soo baxda ninkaasi in la dhiibay. laakiin soo nolama gudboona adoo ra'yigaagii dhiibanaya, adoo ra'yigaagii cabiraya, inaadan cidna ku xadgudbin, inaadan cidna aadan caayin, inaysan cadiifad qabiil ku qaadino shaqsina aadan difaacin, inaadan af dowladeed aadan ku hadlin, dowlad aanan hadlin, oo waxa ay ka oran lahayd aanan sheegin, ama waa dhiibnay ama lama dhiibin, midna iyadoon oran afkii dowladda ha ku hadlin. dowladdu shacabkoo dhan bay u dhaxaysaa, kan dhaliilaya iyo kan ammaanaya labadaba way u dhaxaysaayo, colaad ha u qaadin kan ilaalinaya ee difaacayana in adiga waxaad khaas u leedahay lagaa ceeshanayo ha u qaadan.
كان وح رأيي سديبنا يا نظام كدولة كو عبر يانا إن عبر كاجر رأيي كو عبرته أذون أنا عايتمين أذون أنا وح ويا قبيل دورين أذون وح بد ضيعين أذيو من نمادي أمد الصومالية جريتان كذا إلى لينيا أذو إسلام نمادي إلى لينيا أذو إلى لينيا إن إلهي سبحانه وتعالى ملائكتي سكربها وأي صارنتها أم يحسبون أن لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون فصول إلهي سبحانه وتعالى وحكا قريصة أذو إيمان كا وكو عبيريا مركا وح سليمة أو علمي أقوم كصليسا مركا بلشد أسوكد به adoo ka cabiraya dhibaatada ay leedahay adoo taageeradaada aad bixisay waxa soo gaaray cabiray adan shakhsi weerarin nidaam dawladeedna aadan weerarin deegaanna aadan weerarin shakhsina aadan weerarin kooxna aadan weerarin ra'yigaaga si saliima u dhiibo adoo ilaalinaya dhanka kalena inaad iska ilaalisid inay social media ku jiraan qaanada dadka xumaanta iyo fisqiga iyo ceebaha iyo tatabuca dhaqan ba ay u tahay maanta inay u noqdaan marka arin muwaadinnimo inuu soo galo beejkeedii oo aad waxa weeye la calool dabacdo hadalladiisa aad bunbuniso wax ku anfacaya maaha waxa ku anfacaya waxa weeye adigu shakhsi adoo ah ayaa waxa weeye wanaaga iyo bulshadu hadday wanaagsanaatana wanaagii waxbaad ku yeelanaysaa hadday ummadu ay burburtana hadday qaxaasaad dhinac ka gelaysaa iyo baabaasaad dhinac ka gelaysaa qof burburiyaad noqonaysaa adoo wax dilo kalaad noqonaysaa hadday ummadu dhibaato carabkaagii adinkaagu wax ku soo gaaraan hadday aakhira ay noqoto qof walbaba qabiil baa wax ku tarayn deegaan baa wax ku tarayn shakhsi baa wax ku tarayn kafan cad baad qabrigii la gelaysaa kadibna camalkaaga lagula soo saaraya maalinka ay kaa wada cararayaan dadka dadkii kugu sokeeyey dadka dadka aad u jeclay eelkii iyo qaraabadii dadkaa difaaci jirtay dadkaad u hiilin jirtay maalinka waa lagaa wada tegaya keligaaba ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa soo istaagaya su'aalaha lagu weydiinayo marka waa keliga waxaa lagugu abaalmarinaya wanaagaaga iyo shartaadu oo waxaad adigu kasbatay cid ku odhanaysa male waana difaaci jiray waana ilaalin jiray waxaan marka walaalaha dadka muslimiinta ah dadka soomaalida ah ee khayrka iyo wanaagga jecel oo in badan waxa ku xambaaraya ay tahay dhibaatada soo kartay nolosha qurbaha dadka ku nool ay arkeen qurbaha iyo waxa ay ku nool yihiin kuwo badan oo hooyooyin oo qoysaskoodii ay burbureen caruurtoodii xabsiya ay ka buuxaan kuwo daraag iyo xumaan ay bannaanka la taagan yihiin marka ay kuu muuqdaan marka aad gudaha ay kuu muuqato oo aad aragtid waxa weeye culayska iyo dhibaatada shacabka soomaaliyeed haysta adigoo raaxaysanayo gabdhahaagii iyo wiilashaadii jaamacada ay u kala hayaan inaad social media intaas soo gasho hooyo soomaaliyeed oo dhibaato haysata aad carabkaaga ku burburiso waxa ay ilaashanaysay oo fiirsanaysay dalladda ay hugsanaysay magac un jiritaan soomaaliyeed qaran soomaaliyeed see u soo noqda see dadkii midnimadoodii u soo noqotaa hooyo qalbigeeda ku tahaysa habaarkeeda yuusan kusoo gaarin gurigaaga yuusan soo gaarin kuwo badan wuuba soo gaaray oo waxa weeye intay ayagu kuwo kale ku mashquuleen naftoodii ka mashquuleen dad kale ceebahoodii ku mashquuleen in ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga guryahoodii isku baabi'iyey waxaa idin oran lahaa walaalayaal rag iyo dumarba waajib nasaaran way tahay in qofka muslimka qofka kale walaalkii inuu difaaco waa xaq waajib oo diiniyo nasaaran wa xuquuq ilaahay subxaanahu wa tacaala وحقوق النبي محمد نو تلمامي صلى الله عليه وسلم ان قف ولالك اقرب كيسا اذن كبحن codkaaga aad ku taageerto xoogaaga aad ku taageerto dhaqaalahaaga aad ku taageerto wax walba oo waxa weeye jiritaanka ee magaca ilaalinaya laakiin waa inaynu si edebsan waa inaynu si aynu waxa weeye wax isula xarayno oo waxa aad iyo aad iigu muuqanaya inaynu qofku uusan barba maanta dhinac u taagnaado marna dhinac u boodo maanta uu laabla kac wax ku taageero biri wax uu mucaarado qadiyaddu sidaa ma aha qadiyaddu way ka weyn tahay waa inaad qof meel ku salaysan oo wax xisaabin kara oo wax weeye wax garan kara oo maskaxdiisa iyo caqligiisa sida toosan ee wanaag uu ku jiro ku xisaabin kara ay noqoto waa inaad ogaatid mar walbaba war waxaani waxaad ogaataa addoon adduunyada loo keenay inaad joogayso xoogaa yaro aad ka tegayso inaad tahay waxaa hadalkayga aan ku soo aruurin lahaa ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wasifaatihi alcula inuu ilaahi subxaanahu watacaala dhibaatada iyo culayska nahayo guud ahaan iyo gaar ahaanba inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dulqaado inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankeenna iyo magaceenna iyo dhibaatada iyo culayska iyo abaaraha dadka haysa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dulqaado walaalkaa waxaan ku soo gabagabaynayaa
waxa hadalkiisu uu kala cadaanaya hadday dawladdu isku raacsan tahay oo ay tiraahdo ninka waan dhiibnay marka de waa hadal noo furan qof walbaba marka sida wanaagsan isagu wax u sheegaya hadii ay ayagu ku kala qaybsan yihiin oo ilaa hadda ay hadii lagala hoos baxay iyo hadii shaqsi uu ku tarso rufay iyo hadday waxay ku midaysan yihiin ay tahayba war jiraaba cakaar u imaan yaynaan hor dhicin aan sugno ama wiig ha ku qaadato ama laba wiig ha ku qaadatee aynu sugno waxaynu sidaa u leenahay warkaani meeshaa sidaa ahaan mayo isu dul saarnaan mayo marka yaynaan adigoo hadda maanta waxa weeye wax taageersan oo wax u ololaynaya berri ha noqon haddana isbeddel usbuuc gudihiisa saddex jeer afar jeer ha isbeddelin ee sug warka meesha uu ku dhammaanayo waxaan ka codsanayaa marka nidaamka dowladeed ee waddankii ummaddii iyo magacoodii matalaya lama inkiri karo shacabka baraaruga iyo soo jeedka iyo inay ogaadaan waxa jira ee dhabta waa waxa isla xisaabtanka keenay xilli aan dadka lala xisaabtamayn baa soo maray xilli inta qofka la dilo laga dhaqaaqayo waxba la weydiinin baa soo maray waxa maanta keenay in waxa weeye intaasoo shacbi ah intaasoo khalaa'iq ah intaasoo meel walba ay joogaan ummadda soomaaliyeed ay indhahoodu soo jeedaan qarannima u muuqato midnima u muuqato dadnima u muuqato jiritaan baa u muuqato dhibaatadii asalkeedii taabatay baa u muuqato waa inaan marka si cad oo xisaabtan uu ku jiro ay dowladdu shacabka uga soo garbaxdaa wajazaakum allahu khayri aljazaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.